waxaan buuxay magaaladiisa oo wax ku bartay ku barbaaray haddaba doonaa magaalada buuxo ayaa u tacsiiday iyaga oo siyaabo kala duwan u sifeeyay shakhsiyadii qaaliga ahayd oo ahaa axmed maxamed maxamud shiraayo madaxweynihii hore ee Soomaaliland wallahi waxaan ka xasdaa in aad iyo aad wuxuu ahaa ula shacabka adiga isaameen weyn adiga bariha iyo bariha la weyn aan ugu maleen maayo lama ila weyn la ma waa marka aan iskuul kale u jir jiray awgii axmed shiraayo awgii adoo ardaya oo yar ayuu iskuulka ku jiray waan u jirjiray maanta aan maqlo madaxweynihii bay maaya maxaad u jiray waan u jirjiray iskuulka uu ka bixiyay fursad macdaa ayaga marka way waqti mays ma la kulantay mays aragteen samaxadka haa maan ma la kulmaa anoo yaraan xafad ka imo deeciya ardaya halkaas maray ma xal askari wax ku socday guriga bala saafo gulgooyay waad kulanteen inta askartu ay cilcelisaaniga adiga dad qof yar rawaan aha salaam aasir adiga faraha inta hore adiga aan diqiya la ku gaaray احمد شيلاني اه ورا ظهره ارد كان قاعد مدحونا وحنا قالنا واحد دسك مدحونا نوع كلا هو الهام الله ابو ربا هاي ابيض قوله ابيض شو كرسي دو مي اركي يدك انت دك سامرني ابيض بحال يقف واحد تعبت ما اركي بيه ابيض قوله ابيض فراه وران تيق يا الله ديه ولا مسال عسكري ساي هيو ابيض باكو غاد موقتا واحد احمد شيلاني هبر ام هاي كو حسان بك واتساب هبر ام حقوق والله و هو قبطي اكلنكاسي مول هاين واحد waala safar badan muulahayn adiga dhulka deemka halista la magaray ilaahay magaray saan la gelin adiga ama deemka galaya aw guutoon ciidan si kaxaysto soo lugayn iyo soo boqor yar suudhex mar jir wax leeyahay axmed sidee min gaar badan wato oo la ilaalinayo oo mu aheyn oo mu aheyn halkan iska dabra dhexeyda faramaha iyo lugu lugayn jiray adiga faramaha suudhu lugayn jiray way khadar way naadir adan maxaad ka taqaanay ma la koontay hore ma aragtay samaxad nooga sheegta taa madaxweynaha qaran ee Soomaaliland buuha abii Soomaaliland buuha abii Soomaaliland buuha wax walba oo uu soo qabtana wax tasliix ku jiraa buuha in muwaadin buuha ninka waxaan leeyahay ilaahay xarshen madaxweynaha Soomaaliland xalab ugu ay wixii kale waa isku kumal gaad way bal xebr ahaan magaalada burco in xebr aw dhashay buuha burco buu qabtay xamisay burco wuxuu qabtay nabadgelyadii oo number 1 wadooyinkii xuduudii Soomaaliland sugay cid kasto oo markii uu ka digay ay nabadihiina Soomaaliland ku sugan ila bidlan buu barku soo diray Soomaaliland daayo marka ma weenaan wax qabadkiisa wax la qiyaas kareen maaha xuduudii badan Soomaaliland sabar buu kaga duwanaa sidii madaxweynayaasha wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay nina uu soo xidhina wuu Soomaaliland ma dhamaystiray ila iyo bidlan Soomaaliland buu ka digay nina haduu sii socon lahaana bidlan Soomaaliland bay aan lahayn xaadir silay hadii si ahayn madaxweynaha soo koob kara wuxuu qabtay wanaagsan maaha ilaahay naxariis jannah si aan leen inaa abdullahi axmed silay maxaad ka taqaanay taariikhdiisa muxuu ku xusnaabaa ay ku taqaan silay axmed maxamed maxamud silay wuxuu ahaa halgamo weyn buu ahaa oo reer Soomaaliland ka dhintay madaxweynihii qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu ahaa lidibada u taagan Soomaaliland wuxuu ahaa ninkii halgankii ku suntanaa ee dowladdiisa maxamed siyaad bare ninkii dhidibada u siibay buu ahaa wuxuu ahaa gudoomiyihii ugu jihada ugu aslamta ugu waqtiga dheeraa waxaan u ahaa shay dheemana oo qurux badan oo dheel cadeeya oo farxad badan oo dadka qosliya oo wanaagsan buu ahaa la kulantay axmed siilaayo waa ismays aragtay axmed maxamed siilaayo waa la kulmay labada jeer buu wan u cuday markii uu dhacay iyo markii uu soo baxayba ii muwaadin oo reer Soomaaliland oo aad u wanaagsan ilaa jannada ay geeyo way su'aal uu ku dambeeyay madaxweynaha Soomaaliland soo maray axmed siilaayo inaad wuxuu kaga duwanaa daacadda laami la sameeyo maanaana qoombariga laamiyada Soomaaliland sida loo sameeyo tii maxamed siyaad bare mid ka dambeysa anigu yar baa isma lahayn laami baa la sameeyay digi
وداولير عير قابو يا الله وفانا نكي سمية يبوها وها أحمد محمد سيلان يوحان المواطنة وآذي آد شو سمي الله طريقه جاحي بوها بدحونا ومرأي ما يمدكو مدن بينهم صومر الدوام يو نصيب كي باي ولا وحن كحسوسا ني ولا يكسن بوها لهاي نحريس جناها كورا بالهودي يرحم وكا حمي والله بالله يطلع على جريد مدحونا كتب أحمد سيلان مركا ملك وانتي ميس أركتان محمد بوشك ولا أنا ولا ما أكل مين ما نعرف لكن ولا ليش تريج شو دمر هي مدحونا عشاي بوها وما لين ما يمدح مدحونا الله دي جمانا إنه صومر إسمال وين مدحونا بدل ما إسمال الله صومري فكر كذا محوك قد وانا مدحونا ولا لو حوك قد وانا مين قبوا بوها مين هبي بوها مين ذلك وصل هالجمال مشاهد بوها سيداوي وين أضبط ما هذا وعه صنع جيس كافيكا محد كتغني محد كحستاوي مدحونا كل اللي جوا حسوسونا جاي شرف طيو تذكر مدين تويديو aan ku dhahay wanaag kaliya lagu amaanta buuxa marka waxaan leeyahay ilaahay uu naxariisto qamriga haa u nuuro jannatul firdaws ka reebur ahaan maxaad si gaar ah ugu xasuustaa dad reebur ahaan waxaan u xasuustaa inuu dhiso gobolada galbeedka ugu ka isagu ka dhashanaan u dhisin gobolada galbeedku dhisa laakiin goboladii uu sinaayo daacadnimo awgeed burco ka soo jeeda aadiya mu bis maxaa marka taas sabab waxa sababay inuu yahay in iska ilaaliyo waxyaabaha inuu soo soo duwayo marka ilaahay uu naxariisto أبي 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 هو غصت سومالي لا وهو استانتي وادي بدي سومالي تاعي ده وارجع لي بدو تاعي وارجع سو تبعي سومالي لا ده هو مشاهد وين وهو مشاهد وها ما اسمه هو ليش هو قد عصرا هو خلاص كمان ده هو قرمي يا ملي يا ملي أنا ما يكره هو كمان سينا يتشي ملا مرتش سمس عرفت سمس لكم تقولي والله كم ها من نوع ترى قولي لي هي على قصتك قط يتي دمبو فورا رجع نص شقيبنا waxa la kulmay dambay in daacada oo waxa dadku sibeeyay oo muwaadina oo maxay u kara inta uu ku ogaati ha yaaba kale indhex maray maxa kamid ah walaalkay waxa kale anigu ragii la yareeyay maxay ay tahay dambay kale ma jeer u sharaxnaaba la yareeyay aad ka washaysay baana aad ka la yareeyay la shaqaysay ayaa la shaqay bulu tarshiis state ka odag reelay oo jeer baba la xeyba sida ahmed siray awgi baa sidii wax ku roo walaalaya aya murba la xulay oo la ku xulay markaas ee qasaa nolosha shaqadii markaa daay riyaale walaha ay ugu deesaa muhaafadnimo ay ugu deesaa ragii ku dagaalamay walaa ee markaa ninkaas allah uu naxariisto weyn ku guu waa wadanka wax qulu soo taagay ragii soo madaxweynaha badan ma Soomaali Soomaari ahna sinayo wuxuu ku doonaa maxayna shar Soomaali Soomaali wax ku doonaa wax qabadka iyo maxay ahay tooyda cadnimada iyo maxay ahay tooyda koor ku asmay reer Soomaali oo isku mid u ah ee ninkaas nin maxay ahay tooy gaaraya waqabtiisi yadaacnimadiisi ma min gaar ee Soomaaliya soo maray umar ee maayo in dayahay gumtiyo kale ma yaali umar ee maayo dowlad ee leeyahay ah inta ka daacsan oo dadka uga siman weyn ee dheelin baan walaalaya adab ma sagay wa sacayay way sacayadana waa burcan jirna een ilaaw naxariis madaxweyne qaaliga axmed islaayo maxaad ka xusataa si maxaad ka taqaan allahu naxariis oo raadi aad oo ku tacsadeenaya waxa weeye madaxweynaha ugu soo wanaagsan buu inta soo bartay waxa inta maqlay waxa weeye madaxweynuhu ugu xasaasiga badnaa buu ahaa inta maqlay ama aanu aragnay madaxweynuhu ugu xasaasiga ah waa maxay uga jeedo xasaasi bal faafay waan ugu saameynta badnaa ama ugu jacaylka badnaa ama dadku ma garanayaan soo dhaweynta iyo ama antiis ayaa aad iyo aad u dhageysanayeen waxa weeye marka anigu wali ma kooban tahay xasaasi wariga ma aragtay ah maalin ma u sii saar laakiin kulan caadi ah gacan si qaadna ma aragtay waxa kala kulanti maalinka maalinka wuxuu wadaa ololay Muuse Biix markuu ciyeeniyay 2016 kii maanta madaxiisa wulkiisa waan arkay oo horleefa waxa sabaatiga xasoo aadam garanay rebrco muxuu qabtay wuxuu qabtay nabadgelyada xidoo sugideeda waxa weeye israacideeda madaxweynaha ugu cajiibsan boo markoo dhaar magacaan hakad yahay min anigu markoo magacaaga magacaaga Ibrahim Cali Xasan يا غير محل حسن ابراهيم محل حسن والله هذا مش شنو يا لو نحت الحين قال احمد سلاي احمد سلاي ابراهيم ما حد كتخان يا حسين وها هرتا سياسي بو هاوين وسومالن مير وين كيال
سياسة قرنا أبي قرن كهاتي الله يدي أهل كوكن أنتي يا هير سومال لمبا لا يسمري يبنى كسي سياسة الله وي أحمد سلايو ما كلمت أرو ما أكت سوولي كمال كلمت ما يلو سو الله يورتا إن إسمان عرق كوريدي إسمان عرق ثم هو عنها يا هو أنا كل يوم مرة أمري لك وارتي وي بوكي كدونا مدحني أرو سومال لصومري يقول لك بدون سياسي بو هادي هاي لرودي سيستمدي دو دوين دين سوغدي غرنايا شرعية دستور كدي سمالا كل سنتين أديا بوها